سياسي أحمد صندون أو كمدة سياسيين تمدى حبانان إيه سومالي لان عيا تاغيرا هذا الكي سياسي محمد عبد القبوسي دوان كتشيدي ورباهين تي إيه أها إن قوبها مهم كا إيه كويا لسومالي لان لوغو مقع درما دحويني كوادي سومالي عبد الرحمن أحمد علي عبد الرحمن طور وحن دوني إن كهدلو إن تاريخ يورو ترتويو habeen dhaweydna uu soo qaaday mujaahid gaboose oo ku saabsanayd gudoomiyihii hore ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ee gudoomiyaha sanamta ee u dambeeyay ahaa in yaro aan ka ogaa ayaan doonayaa inaan anna ku laro oo ku xoojiyo intaas oo waxay ahayd hadal midka markii la soo doortay gudoomiyaha ee balugubadle lagu soo doortay afar casho iyo shan casho isagoo dooran ayuu diri dhabeeyay dabadeedna anaguna waxaan ahay qoladii de xaga in Djibouti ta kulanta iyo wax ka soo wadawday dabadeedna soo waxa naga soo horreeyay waa balugubadle wada joogeen baan filayaa een mujaahid Tirif een Tirif wuxuu ahaa de wuxuu ahaa isaguna de kornelkii de haystay xeebaha dabadeedna een khilaaf yaroona dhex joogay na dhex yaalay ayuu halka ugu sheegay balugubadle ama de markii uu yimid kooxda dhaba ayay sarkeen dabatana gudoomiyuhu Cabdiraxmaan Tuure markiiba uu nala soo hadlay wuxuu la soo hadlay gudoomiyaha iyagii oo Cusmaan Maxal oran jiray Allahu naxariistay ayuu la soo hadlay wuxuu yiri arintaasa jirta waxaan doonayaa inaan si degdeg ah khilaafkiina bal aan uga wada hadlay kaalay buud dabatana gudoomiyaha iyagii Cusmaan Maxal Allahu naxariistay wuxuu nagu diray saddex nin buu nagu diray een diri dhabaan u tagnay Cabdiraxmaan Tuur baan u tagnay iyo in dhirkii la kale la joogay marka arintayadii wuxuu ku dhameeyay waxaan laba saacadood baahayn ayuu ku dhameeyay mushkilad kale naga ma jirin een si to faham uun anaga iyo Jirif na dhex maray bay ahayd dabadeedna een markii aanu deeyo hudheelkii ugu tagnay 12kii meel aan saanu tagnay hudheelkii baan ugu tagnay waan qadaynay dabadeedna een uu noo waramay afar cisho markaa dooran yahay wuxuu nagu yiri afar cisho ayaa nimka ka sokeeya meeshii Balugubadle ee aniga Xasan Ciisuun baa imka magacaaban buur wali de xukuumadiisii waxay si wali moodhisin dabadeedna Jirif baa halkan jooga adeer ugu yimid ee dacwadaas uu sheegay ee dacwadaas waxaan doonayaa arrinkaasi inaan sida ugu dhaqsaha badan leh u dhamayno dabadeedna waxba kaban qablo baan ku nuli een dacwadana anagu noo kale waan iska yar fikirayno laba saddex warqadood oo yar yar baan sii qaadanay dabadeedna Allahumma salli ala Muhammad een hawshaydii uu noo garteedina doogo maxaad isku qabtaan sidana sidana arinteedii uu dhameeyay khilaaf badan oo caynkaasina nagama jirin marka anagoo tii iskaba dhameysanay oo waraysigii Balugubadle iyo uu nooga waramayo oo markaa Muuse Biixi baa malaha ahaa gudoomiyihii shirka ahaa dabadeedna wuxuu noo waramay een ma horta waxa nolo soo hadlay oo odayga la soo hadlay waa sababta ku keenay in arinta ahayd odaygii weynaa ee Allahu naxariistay mujaahidka weynaa ee taajirka weynaa ee Ibrahim Dheer ayaa la soo hadlay dabadeedna een shan minuut buudeen yar laga dhaqaaqayo telefoonkii oo dabadeedna wuxuu yiri war adeero arrinkiini dee intan moodayba waa ka ballaaran yahay odaygan ma garanaysan in la soo hadlay maya wuxuu ahaa Ibrahim Dheere een dabadeedna madaxa intu qabsaday ayuu yiri arrinkiini inuu halka gaarayba adeermaan moodayni een wuxuu yiri imikaan ugu soo idin lama joogo haa wuxuu yiri Muuse Biixi maan weydiyeen buu awr halaabay hadii aan sidii aanan isku arkin laakiin shirkii sida uu qabtay waxaan fahmay buu wixii nagu dhex jiray oo dhan inay iska been ahaayeen oo been lagu shubay marka waxaan maleynayaa buu odaygana da wax aan kaasa lagu shubay oo waxaan way iska jiraanay adeer waxaan doonayaa buu intuu isbedelay gabigiisa oo sida uu soo kambarursaday ayuu waxaan doonayaa waxa inaynu ka gudubno wuxuu yiri hadaynaan maanta biisha guntiga iskaga dhigin oo aynaan dhaqso waxayna u qabsan oo aynaan dalkii gelin waa la inaga haystahay een waxa inagu dhici doonta tignikada inaga daali buuri oo dadka inaga daali buuri oo saddex meelood oo aynu wax ka helo way inaga daali buuri oo waa xamar buuri iyo jidda iyo maraciyo waxaan jeedaa Saudiga
يا إماراتك صدق هذا سبوا النجدة اللي بوجه هذه أينان مركا أدرى أينان أرين تاسيد دق دق وحقا قبسل وين النجدة اللي يا وحاس دبها ثنا هذه تجن كذو النجدة شو ملا إنه نقالها كهلا إنه إنه دتك كهلا إنه أنا النجدة شو ده وحبا أرين كينو قبسل مركز أنا جا وحاي يكون صار دحدي وحمرنا وحبين كقبلي مركز يقول ها حمر وين كقبلي وحين كقبلي سر وحين كقبلي ضد وحين كقبلي عيدا وحين كقبلي الدون بود ها مركز أنا كوري تبوتين الكور تبوتين هذا هو علم تبود أنا كبودي وعلم تبود سو كانوا ذكين ما ها سو هالله ما هفر لا تكسر عضوت سال نقص سو حلم ما هبود لا ونحرس إبراهيم dibadna wuxuu yiri arrinka ibraahim dheer ka soo hadlay kullay dewa wax xaqool uu noolay in dhex dhigay in arrinka adeero idin waxba idin ma dhaxayn marka is horti baadeen buu idinka arrintii ni dhamaystay marka adeer waxan ilaaw oo hawsheeni wada buu dibad waxan ku keenay sheekada oo aan igu kaliftay inaan de halka ka soo dhigo gabood saabeen dhawid ka hadlay in wareysigiisi uu dambeeyo marka wuxuu ku soo gooyay maxaa loo qarinayaa taariikhdii Abdulla bin Kidleh ay gudoomiyay Cabdiraxmaan Axmed Cali marka wax leeyahay taariikhda taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali mid qarsoomaysa maaha garo marka de waxaan u maleynayaa inay ahayn aakhirkii 90kii ama aakhirkii 88kii ama bilowgii 90kii ba markiiba de waaqii wadanka la soo galay ninkaasi sidaas uu horta ahaa dibadna in berg hore oo aanu telefoonka kula xiriir jirtay markuu wasiirka markuu ahaa xogayaha arrimaha dibad ee uu London joogayna dhowr jeer oo la hadlayna arin sidaas oo kala aho niman buu noo soo diray hawiya ayu noo soo diray uu Djibouti taga u taga nimanka in wixii ay halka Djibouti idin ka qaban karaan haydin ka qabtaan nimankii baa noo yimid saddex nin bay ahaayeen ganacsatay ahaayeen malaha saddexduba iyo niman aqoonyahan oo saraakiil bay ahaayeen waan soo dhaweynay nimankii waa noo rameen isagay ka cawdeen Cabdiraxmaan bay ka cawdeen markaas sidaa ninkaasi sidoo noo galay iyo sidoo noo bahdilay ma maleeynaysid waanu yaabnay Axmed Sandoon waxa uu ka hadlay doorkii dibi xoreynta Soomaaliland ee gudoomiyihii ugu muddada gaabnaa Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ku xoreeyay Soomaaliland isla markaana taariikhdiisii halgankii ayuu si kooban uga hadlay waxaanu yiri aniga ninka Cali Yuusuf ee doonka horinay ila socday waan ka booday saaxiibadeedii ila socday in diri dhaba markaanu gudoomiyaha u tagnay aniga iyo Cali Yuusuf baan ahayn Maxamed Cabdullaahi Sugaal oo loo naqaalayn soo nageeyna wuu naga haray sababtu nooga haray runtii airport kuma ku weyn marka maalintan dambe aanu la hadlayno in aniga iyo Cali Yuusuf baan ahayn iyo nageeyay saddexdii deemasha in uu yar firfircoonaayay de ayaan waheyn sidaas aanu gudoomiyuhu noogu daray odayga markii waanu waxaanu sidii wardooda oo hadduu sidan bay yahay Cabdiraxmaan Tuur markaa wajigiisa ma naqaano laakiin siraanyu baa yiri ninka yar la xiriir waliba ninka yar buu yiri bargii dambe aanu ku arnay dirro waa ma ku qoslaa anagu yo deen weyn buu Cabdiraxmaan Tuur marka in waanu la hadalayo de nimankii hawiye way noo yimaadeen laakiin de gudoomiye waa sideed arrinka aad ma taqaana maxaa arrinka in aad sidaa de nimanka ugu gasheed ugu baahdisay way ka cabanayeen mar raad waxid wuxuu yiraahdeer wax kale maaha idinku soo dhaweeyay buu yiri waa runtood anigu waan ku kuleyliyay idinku soo dhaweeya idinku kama saxab buu yiri wixii ay iga qabaanba laakiin anigu runtaan u sheegay buu waxaan u sheegoon ku dhibi buu yiri war taamicigiiniba hargeysa ku dhinta barta geeda oo laga soo raafa xamar sideed wax noo weydiinaysaan buu yiri idinku wali taamicigiini hargeysa barta ku dhinta wariyaa idin aaminayaan ku dhibi buu yiri marka anigu nimanka waan ku kuleyliyay waa run laakiin runtaan u sheegay soo dhaweeya idinku iyo waxa aad la qaban kartaana la qabti buu marka horta Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikhdiisu saas ahayd waxaana wanaagsan waan ku raacsanahay in gaboose wuxuu soo jeediyo soo jeedin ka dhigay in airport-ka berbere lagu magacaabo xaqna uu leeyahay ya anna second baan leeyahay waan ku raacsanahay in
loo magacaabo iyo meel ka wanaagsanba marka horta taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali sidaasay ahayd aniguna intaasaan ku ogaa meel kasta oo aan fadhiyo lagu soo qaadana waan ka sheegaa maanta waxaan goostay inaan saxaafadda geliyo horta wuxuu ahaa gudoomiyihii u dambeeyey ee asran buuxa gudoomiyihii balagubadle lagu soo doortay buuxa gudoomiyihii muddadii ugu gaaban dalka ku galay buuxa gudoomiyihii inta badan ka shaqeeyay reer koonfureed kuna halgan ka galaan buuxa wuxuu ahaa gudoomiyihii sidaa nasiib ka lahaa dadaalkaan isbaan ugu dadaalkaan u qiraya dadaalka ayaan u qiraya inuu ninkaasi dadaal muwiin meesha geliyay oo markuu ka sheekeynayay oo nooga sheekeynayay xaggaa ka yimid xitaa wixii uu dhagaha ku haystay ee wada beenoobay uu ka wada daba tegay marka anu taasaan u qiraya laakiin waxa ka yar muuqata oon aniguba isleeyahay dee malaha waxbaa ka jira waxa uu gaboosa soo dhigay dee taariikhsi boorar yaryaroo dad shacab iyo meelaha dhigdhigaan mooyaane si dawliya si dawliya uma muuqato taariikhdiisa waxaana leeyahay oon ku boorinaya dowladda inal maalinba ninbaa haye in si dawliya ya hadday jirta waxaa sidii in si dawliya dee loo muujiyo taariikhdiisa tu qarsoomaysana maaha.